بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ونحر كوارك هو سود وهذا ورر وربحنا يدعوين وعيا بعد دابا دون تان برنامج كان نكون فلان قن دون نكون فقد دون نحكم دون قن دونا هدو الوين رالو كان نقد داود ياشا صاحب بدا يسحب تسيد توس كان نقول حرانو يسد حقنا يا كتا كان مركلنا كعورتي سمالي لان حل السياسيين يدت تاجر سن حزبية المعارض كان لو حر حري جردنا لو جستي مقالة هرجيسة سمالي لان برنامج كان نكون فلان قن دونا haddii uu weynraal uu ka noqdo sidoo kale waxyaaba daba doontaan waxa kamid noqon doona madaxweyne Muuzafani oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wufdigiisa u sheegay sida loo sugayo amniga Soomaaliya barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa halkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaashii saaxiibada sida tooska nagu xiranow waxyaaba kale daba doontaan barnaamijkan aan idin kugu falanqayn doonaa waxa kamid noqon doona wadahadalada ay yeesheen Xasan Sheekh iyo Weeru Muuzafani maxay ku gorfeeyeen iyana halkan ayaan ku soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha ka soo baxay qodobada iyo kuwa kale ayaa daba doontaan oo qayb uu ka yahay maxbuus al-shabaab oo ka baxsaday xabsiga dhexe xogo iyo warbixin ayaan idin kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwa kale soo dhawaada daawadayaal fadlan like garay sidoo kale na share garay qaybta hoosan aragtida waxay kula tahay nagu dhaaf daawade madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalkaasi Uganda iyadoo kulan ay yeesheen madaxweynaha dalkaasi Muuzafani haddaba maxay ka wada hadleen labada hoggaamiye madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo galinkii dambe ee shalay to gaaray magaalada Kampala ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynaha Uganda Yoweri Muuzafani isagoona markaasi ka wada hadlay horumarinta xiriirka iskaashiga labada dowladood sida lagu sheegay war ka soo baxay si kasta oo ay xaaladu noqoto sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya labada madaxweyne ayaa dhiirigeliyay qabsoomidda kulanka koowaad ee xubnaha joogtada ah ee guddiga isku dhafka ee labada dowladood ee loo soo gaabiyo GBC kaasoo markaasii u xil saaran kobcinta iskaashiga diblomaasiyadda GBC wuxuu sidoo kale u xil saaran yahay kobcinta arrimaha siyaasadda wada shaqeynta dhanka amniga iyo ganacsiga iyo sidoo kale madaxweynayaashu waxay soo dhaweeyeen is-afgaradyada ay Kampala ay ku kala saxiixdeen wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhigooda Uganda kulsi horeysay socdaalka madaxweynaha madaxweynuhu wuxuu hoggaanka Uganda uga mahadceliyay kuna bogaadiyay mowqifka ay ku taageereen codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada dowladda bulshada bariga Afrika EIC iyo doorka ku aadan nabadda amniga iyo xasiloonida dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay dhigiisa dalkaasi Uganda Yoweri Muuzafani dowladda iyo shacabka dalkiisa garab istaagay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan doorkooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida ayay tiri Villa Soomaaliya oo qoraal soo daabacday madaxweynayaashu waxay si wada jir ah wasiirada arrimaha dibadda labada dal ay goobjoog u ahaayeen heshiisadii ay fureen inay xaqiijiyaan dhaqangelinta go'aannada iyo talooyinka ka soo baxay kulankii koowaad ee guddida joogtada ah ee labada dowladood madaxweynaha Soomaaliya intuu ku sugan yahay dalka Uganda wuxuu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doona iyada oo la gorfeyn doono iskaashiga ganacsiga maalgashiga iyo kobaca wax soo saarka labada dowladood adoo Muuzafani oo hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay sida amniga Soomaaliya lagu sugi karayo madaxweynaha Uganda Muuzafani ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawiso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab balse uusan dalkiisu lahayn awood dhaqaale oo uu ku bixiyo mushaaraadka ciidanka Soomaaliya muuqaalkaas oo si weyn u baahay gudaha Soomaaliya 24 saac aan soo tagnay waxaan Soomaaliya ka caawin karnaa sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa haddii ay tahay su'aasha hub waan iibsan dareys waan iibsan karnaa oo xitaa cunno ayaan qaybin karnaa laakiin ma maarayn karno mushaarka ayuu yiri Muuzafani madaxweynaha Uganda Muuzafani waxa uu sheegayaa dhaqanka ah in saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah sida Imaaraadku Qatar iyo Turkiga ay maalgeliyaan hubaynta iyo tababarida askarta Soomaaliya aysan markaasi ahaan doonin mid waareysa
waxa uu intaa ku daray in nabadgelyadu ay lama huraan u tahay jiritaanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa hadalkan sheegay kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kampala uu ku tagay booqasho laba cisho ah. Soomaaliland haddii aynu eegnana markan waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo mar kale dib u curatay. Xiisadan ayaa u dhexaysa xubnaha mucaaridka ah iyo xukuumadda oo kulmiye ah, waxaana la warinayaa in booliisku ay xireen siyaasiyiin iyo dad taageersan xisbiyada mucaaridka ah. Ciidanka booliiska ee Soomaaliland ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka taageersan dibadbaxyada xisbiyada mucaaridka ah ay ku dhawaaqeen inay dhigayaan 11 Agoosto 2022 ee ka dhanka ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuqaal laga duubay qaar ka tirsan howlgallada ciidanka booliiska ayaa waxaa lagu baahiyay baraha bulshada. Waxay askarta hareereeyeen xaafadaha ay degan yihiin siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka u ololeynaya dibadbaxa ay diidan tahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ku hanjabay in xiritaanka dadka aanay joojin doonin dibadbax markaasi dibadbaxooda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ah musharax xisbigaasi ku matalaya doorashada madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka digay xariga dadka. Waxa uu Cirro sheegayaa in xiritaanka dadka aragtidooda ku cabiraya bannaanbax nabadeed ay ka turjumayso awood sheegashada iyo xukuumadda oo uu ku tilmaamay in ay damacsan tahay in dadku ay qabato afka, siduu hadalku u dhigay Cirro. Xadhigga xaq darada ah iyo sharci darada ah ee lagula kacay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo taageerayaashooda waxba ka bedeli mayso qabsoomidda isu soo baxa nabadeed ee dastuuriga ah ee dhinaca maalinta Khamiista ah. Diyaar garowga nin ku yidhi sinaan mayno, adna buu yidhi se adna buri sareentiisa, ayuu yidhi Mr. Cirro, hogaamiyaha xisbigaasi Wadani oo bartiisa Facebook qoraalkaasi ku daabacay. Ururada bulshada Soomaaliland ayaa ka digay saansaanta muuqata ee sababi karta in ay gacmaha isu tagaan ciidanka ammaanka iyo taageerayaasha mucaaridka ah haddii aan xal loo helin go'aanka ku adkaysiga dibadbaxa iyo diidmada xukuumadda. Kulsii horeysa ayaa ahayd markii ay gudbiyeen warqad ay ku doonayeen in loogu fasaxo qabashada dibadbax ay qabtaan xubnaha mucaaridka ah, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay markaas hor dhigeen. Maxbuus Al-Shabaab ah ayaa ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya maxbuus ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la sheegay inuu baxsaday, kaasi oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Muqdisho. Ilo sirdoon oo ka tirsan Niza ayaa xaqiijiyay in maxbuuskan uu ahaa xukunsane ku xidhnaa muddo sannado ah xabsiga dhexe kadib howlgal lagu soo qabtay gudaha Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya ama wararka aanu helin ayaa sheegaya in maxbuuskani oo ka mid ahaa kuwa sirdoonka u ahaa Al-Shabaab lasoo qabtay 2018 afar sano ka hor, islamarkaana muddo uu ku xidhnaa xabsiga. Sida xogta markaasi sheegayso, waxaa soo wajahay xanuun keentay in shalay oo xad ahayd loo qaaday cisbitaalka Martini oo gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya, iyadoo kadib waxaan la filayn inay dhacday. Maxbuuska ayaa dalbaday inuu helo masquul si uu u xaajo guto, balse waxaa daqiiqado badan kadib markii masquushii la jabiyey laga waayay ninkaasi oo daaqad qaybta sare ay ku lahayd masquusha ayuu jabiyey oo uu ka baxsaday. Waxaa la sirdoon kale ay sheegayaan in la fududeeyo hawshaasi, taasi oo la tilmaamay in maxbuuskan uu hadda ku sugan yahay deegaanada Al-Shabaab oo uu gaaray. Ilaa hadda taliska markaasi Niza midkaas luubta ilaalada xabsiga dhexe iyo taliska booliiska midna kama hadlin maxbuuskan ka tirsan Al-Shabaab ee baxsaday xilli la soo sheegayo in la dayacay amnigiisa in la ilaaliyo ay ahayd sida la sheegay, oo dhaqdhaqaaqiisa gaarka ah lala socdo inta cusbitaalku ku sugan yahay siday leeyihiin dadka arrimahaasi u takhasusay. Talaabadan oo kale hadda ka hor waxa ay maxbuus isagoo Muqdisho meel ka mid ahay ku ahaa wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiidjanan ka baxsaday doon uu ka raacay Muqdisho kadibna gaaray Kismaayo. Sidoo kale sargaal hore uga tirsanaa nabadsugidda Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdullaahi Nasri ayaa sidan oo kale xabsiga godka Jilcow looga saaray
intuba waxa